waxaa ka soo wareegatay 9 bilood markii magaalada muusil ee waqooyiga ciraaq looga adkaaday kooxda la baxday dowladda Islaamka. Koox iskood isu xilqaantay ayaa boqolaal meyd isugu jira rayid iyo dagaalyahanada IS ka helay qaybo ka mid a magaalada. Caayisha Afrax ayaa ka warramaysa. la kulan kooxda ka ururinaysa meydadka qaybta qadiimiga ah ee Mosul. Suruur Al-Xuseyni waxa ay 6 bilood ee tegay ay hoggaaminaysay koox isxilqaamayaal ah. 3 maalmood ka hor waxaan helnay ku dhawaad 80 meyd. Maanta ilaa hadda waxaan helnay 10 meyd. waxa ay ka koobnaayeen 4 qof oo keliya, balse baraha bulshada aawadood tiradoodu hadda waa 20, kulligoodna bilaash ayay ku shaqeeyaan, qaarkoodna waa dhallinyaro 18 jirro ah. dagaalku waxa uu dhammaaday bishii 7-aad ee sannadkii hore, laakiinse weli qaar ka mid ah dadkii ku dhintay ayaa meydadkoodu ay ku hoos jiraan guryihii burburay. dhismo kasta oo ay meydad ka soo saaraan, kooxdu waxa ay isla sawiraan meydadka. waxa ay u egtahay mid aan habboonayn, balse waa sida keliya oo ay ku diiwaangeliyaan tirada meydadka ay soo saareen. meydadku waxa ay isugu jiraan dad rayid ah iyo kuwa ka mid ah dagaalyahanadii IS. 7 kasta waxaan helnaa 100 meyd ama ka badan. keliya waxaan raadinta joojinaa habeenkii ama markii aan aad u daalno. dhismahan keliya waxa ay ka heleen meydad ka badan 100 qof. waxa ayna qaadatay 2 toddobaad si ay uga soo guraan lafaha meydadkaasi. intaasi waxaa sii dheer, waxa ay heleen rasaas, walxaha qarxa iyo suumanka laysku qarxiyo. kooxdan waa iskood isku xilqaamayaal oo aan helin wax gacan ah. Lanqeerta Cas ayaa sheegtay in Mosul ay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu daran uu sida xun u sumeeyey hubku. shaqaalahani lama siinin tababar rasmi ah, waxa ayna u ururiyaan meydadka si aanay cudurro uga dhalan. tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay Mosul weli lama hayo, balse waxaa lagu qiyaasayaa tiro u dhexaysa 1000 ilaa 10,000 oo qof.